السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داوديه الكسو دوده وركه تي في اس بي سي او دين كي ماري حرنت او تي في كليه مغلده غروه وحنا انو عبد الله عقارنا قدبه وركه ياد كو داون دونتنا وحا كميدا مدحنا جمهوريه فدرالك الصوماليا او علماء الصوماليه دوغو باقي اني كي قيب قاتان دغالك لوغلا جيرو قرركا الشباب وفتي سوغو جيرو خليبانا يو وسيرو او كاترسن حكومه فدرالك الصوماليا او غاري مغالده بولا بردي خليبانا كاترسن غلاها وكيلده الصوماليلان او كاهدلي خير كعيمس كصوماليلان qodobada iyo qodobada kala faafsan u diyaar garoba waxa ka soo horeeya qadar xisiisa isku soo noqdo naxsan daawada haatan warkii fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagu jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab sida warbixintaasi uu noogu faafaynayo wariyaha Said Cali Tatiko madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu madaxweynaha ka codsaday culimada diinka inay ka qayb qaataan dagaalka dawladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto al shabaab no maanta waxa la ka rabaa dawladdeena u heliisin maxaa u heliinaysiin wax dulmi oo sameeyneysa u heliye idmadii aniga mowqifta aad iga maqashaan waa aaminsanahay diman diin shaqo kula inaan aynaan aaminsanahay dhaqankooda sida ula dhaqmayaan aniga aan aad u aaminsanahay sharaacada islaamka aan meel ka waafaqsanayn hantida ummadda sharci darro ku qaataan dhiiggooda sharci darro ku daadiyaan hadda maan dhawood cotel xayaad ka dhacay wixii badweyne ka dhacay meel ay ku saamixayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga inaan aniga dhaho dadku ay dhegaysanayaan laakiin inaan adiga dhahdaan ay dadka kasi dhegaysa ogyihiin laana dadku waa ogyihiin manbacii soorsigii diinta inaan adiga tihiin waa ogyihiin hiilo qarsoon hiilo maaha hiilo qarsoon hiilo maaha dagaalkii caqiidada ahay uu sheegayo waay dawlad ugu heelimaysaan xasan sheekh ugu heelimaysaan ummadan 20 milyan ee soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tagayaay laakiin adduunyada intay joogaan magacan soomaaliya ay wataan oo calankaas dawladda soomaaliya nalaleeyahay yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku noolo inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan dadka soomaaliyeed waay marka waxaan isku haysanaa nimanka gurigayga iskuma haysano anna gurigooda kuma haysto 20 milyan oo soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100 muslimiinta mujtasimiinta ee masaajidka subaxii wada kalayso waay waxaan isku haysanaa nimankaasi marka annaga banaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahanahay nimana banaanku soo istaagtiinaan rabaa oo shir la qabto la yiraahdo nimankan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan laakiin diin ma aha in loo sheego waqtigeedina waa la joogaa waana ka hadashin waa ogaa idan mana jecla oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaalahayn maanta ma noolaalahayn haddii la iswarsanahay sheekh bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ogna waa isku dayeen waana isku dayi doonaan waana wadi doonaan laakiin maxaa ka asala walow kuntum fii buruujin mushayada yacnii taasaa ka asala meel kastood ku laabata iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirta iyo waa un maalintaadi yaa tegeysaan dadkuna inay dhiiradaan waxa ugu hore adiga inaad arkaan u sheegtaa dadaa qof walba maalinta soo dhimanaya beesaha siina ha raacin haddiinin dadka dawladda dagaalay kula jirtaa nimankaas mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa nimankaas haddii ilaahay lagu guuleeyo oon xal u helnana waxaan rabnaa ebediyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin inaan meel dhigno siyaasadeeda ka shaqeyno dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay 100 u dilaay kunkun u dilaay inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano wixii aan heli jirnaan helayna wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan waa soo aragnay waa soo taabannay in aanayna anfacayn wixii wax ka duwanaan rabnaa wax ka duwan si aan u hadno si ka duwan inaan u dhaqanno waay saaltaad ka SBC Muqdisho wafdi isugu jira wasiirro iyo xildhibaano oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Buura Barde xilli halkaasi ay ka socdaan dagaal looga soo horjeeday Al-Shabaab sida warbixintaasi noogu faahfaahinayay wariyahan Cabdi Xakiin Cawil Maxamed
وفتي هو جامد سوق دميك حين كوكو وادي غلا شعب كحل لبان سعدية صلاة سماتر ويقيب كيهين وسيرة حل لبان يغلب وفود كلا ايا غاري دقمد بولا برده قبل كهيران وفتيغن وحا قرون كديارة ها دقمد بولا برده كسود ويا حل لبان كدر سندولا دا فدرال كسومالي سراكيل عيدان يغلب هدد كدقان كا وجد كسفر كان وسيرة دا ايا حل لبان دا اهير فدرال اي دقمد بولا برده ايا وحا لغو شغا ان اي قيبه كان نقون يان دقال كردن كال شباب اسلام مركانا اي ديري جلين يان عيدمد حو قدل كسومالي دا غار كميدا وزيرة دا ايا حل لبان دا غاري دقمد بولا برده ورباهن تلاها لي ايا شغا ان اي ديار ويهين كقيب قل كدقال كاللوغ ساري الشباب اسلام مركانا اي تغيان فرما هدقال كأي چي دهوري هاوين كالصوماليات اوچه دين وحربا اينا نبدون كالله الله ان انقو ان نلدرين ان قادن لي دريس كي معوز لي اوچه دين مركا قادن اي لما هاي نقو صور وحان اي دين عطاين لسين سن يقو صور هاي ما انتا ندين شعب لهاي او اي دين دي لاي كاميروين يولا سو استاق سيد الله اللي قر ما يسمى هاي الغصور وهاي هاي قبله جري تمرتا إيوه دبي لي بركة أو ماركت سيسيري جرادي لي وحن هو استعني ما هين أبارة ما هين ملك له وهاي هاي عسكرتا هذي مع وصلي تهاي يا هذي أيهين محل لها عيدا كي قلب كسيدي أو مش إذا لا تقال ما يبلي يريد إن هنا يسكر استعني هاي وحن تعني middal labaad aan rabnay inaan idin shaqno waxay tahay aanigu waxaan ka turjumaya maanta baarlamaanka waxaan aad ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogan oo wasiirada ka mid tahay macallimo labada xildhibaan abdawraha waxaan rabaa inaan inta ka cadeeyo hadaanahay baarlamaanka 303 ama sanataraha hadaan golaha shacabka hadaan inta uu socdo dagaalku inay u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadawga ku socda awada malee ani inaan qararo lacag inta tir leh sababta gudoomiya jira xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baas gareyn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas inay soo garab istaagaan haday sanad socoto iyo haday lix bilood socotaba baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaas oo aan garabkiina taagannahay wax ka weyn oo geeskiina aan ku istaagnahay bulshada waxaan rabaa inaan inta uga faa'iideysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga Carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta special ani waxaan ka imaaday Mareykanka Minneapolis way wada maqlayaan gabdhaha reer Minneapolis oo reer Hiiraan inay soo istaagaan baan rabaa inaan inta magacyadooda ka sheeg sheego ma rabo sababtoo aad bay u badan yihiin inay istaagaan organiska kale gidsan oo ay ka kooban tahay inay idin garab istaagan yihiin waxaa intaas dheer oo aan rabaa inaan ugu sheego dadka halkan joogo horta dadku haddii aysan ayaga wax qabsanin waxba looma qaban karo ilaahay wuxuu yidhi laa yuqayiru llaahu maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim adinka markaa xaaladda ku jirtaan ay wax ka bedeshaan buu ilaahay idin garab istaaga hadda annaga xaaladdan ku jirnay waa maxamed cabdiqaadir waasin ka hadlay dagaalkiina martabaan ka soo bilaabeen ilaa ay hadda haddii ilaahayna waa na garab istaaga dadkii ewel shakiga qabayna waa na garab istaagayaan sababtoo ah waxaan tusinay adigana aad tusteen in shabaab lala dagaalami karo oo meel la saari karo maadaama aad saas tusiseen hadda wixii ka dambeeya garab istaag waa filanaysaa hadda wasiir khadiija waxay ka dhawaajisay abaabul yar oo ay haweenka ururkaabeenka soomaaliyeed oo ay weliba ay hurguud ka ahayd gudoomiyaha koobaad ee baarlamaanka iyo marwada madaxweynaha inay yacni wax kale iska daaya inay gacmahooda buskuday kusoo dugeen inay soo dhiibeen intaas wax ka weyn oo moralka dadka dagaalka ku jiro moralkooda kor loogu qaadi lahaa anigu ma garanayo marka waxaa la rabaa inaad ogaataan in idin garab istaagan yahay
أننا هلكنا بيس كده دونا إن شاء الله أنت نجا مقال أنت هلكنا بيس كده دونا دقالكنا وسعونا دقالك وسعونا دولة دبي حقة دي كتير أننا مسؤولية أصحابنا أما هن قط حكومة أو قامين أي وزارها أما إن الله هذا لنا نطقنا مدفعنا هن قط وحي باهدينا وأبنا هاي أنا ماشان مقالة أنا كل شيء أنا كوري وحان ربع دت كي يقلب كجارة إن الله قيس سدان ربع هذي أنا وحدة قبل كده وأنا كده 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 ربع ما كنت مدو أقاين يسين لين كما عمسنا ولين قرب تاعين هاي وإدين مقالنا هاي وحنا حد كمان وح ما حد يولد عنك كنا وتد مورد كينا إن اللسان قبل كهوان كقبل كبناتي محلي هذا قدوميها برلمانك وزير خديجة أبابو الأي باللابين أي أحد اللي يقوي يمد سيدة أي شاكتي أنا وحان وحوود من ما أحدد كيف أبارها أي سامين وحان وحوود نوع وحنين نقرب استاقنا وعينا كفهم تتاقل أدغال تتاقل مرتا إن شاء الله سيدة ماما خديجة كنا واجسي قدوميها قبل كبنادر أيا هرت الدجال كان يا باب الكيسة باللوكاها أنا إذا مرة من هنا بديوم يهدي نعمرنا مرة من وحنا من هنا قرب استأجنو إن الله شقينو إن جوابينو إن النور الكيسة بسنو إن حلمان كتر سن قلها وكل ذا سومالي لان يا كه الله يحير كعيم سكي سومالي لان سدوا وربحين تاسيو نوقف فاهين أيوه ورسم الله عليه xilibaan Abubakar Siciid Cali oo kamid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland isla markaana ka tirsan gudida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay xeerka caymiska qaranka oo doodiisa shaqadiisa ka socoto golaha wakiilada Soomaaliland wuxuuna gudoonka aqalka wakiilada Soomaaliland ugu baaqay in culimo iyo dhaqaalayahanno aqoon dheer u leh xeerka caymiska iyo shaqada caymiska ee golaha hor keenaan si bulshada يحلبان هذا أقل خاص عن فهن سنين حير كان لوجا شافيو. أرت حير كان يصير أكتهم بأمريكا بعد قالها وكسان غضي. مدنيات شنا يجو كجودنية واجبات كوجا شقو. وحي إيجين ما دام وسامين دهنا مسير ك جمهوريد سومالن يبلشيد ده به. سفر دقارنا أولي هي سامين تو يعلن دهنا. aya marka mudanayaashu ay ka doodeen nuxur ahaan sida darteed markii horeysay ee la keenay golaha mudanayaashu waxay dalbadeen in uu xeerkan yahay mid ka kan oo u baahan in aad loo fahmo sida darteed shir gudoonku wuxuu arho committee ama gudi gaar ah ugu diray si ay u soo jilciyaan fahankiisa dabcan waxaan ku jiray markaas gudigii gaarka ahayd ee loo saaray contribution kigi iyo waxaan ku dir kareynay iyo waxaan ka bedelaynay runtii waan ku soo darnay sidiisa lamida waxaan hadana aragnay in uu wali doodiisii iyo ka hadalkiisii uu wali taagan yahay marka aniga su'aashaad weydiisay essay kula tahay aad tiri waxaan tala soo jeedin imikan uu jeediyo golaha hadana aan soo jeedinaya si fahankiisu uu noqdo mid macna ku wada baaha golaha xubnihiisa iyo bulshada inteeda badan ko إلا فهم حيركن إنه يهيمد هرتا حلو كان الدونا بالشوين تسومالن يو دباتوين كهستا أو حكا قبل دونا أن حير لوجو بهن يهي إنه يهيمان قبل حسا هاتة نحرهان وحي كتشرة يو واجبات كويالن دونا يو وحي ومجران سان دامن دونا با وحي تهاي إن لسوا دفهمو قالوا هالجديه سلسلوا دفهمو taasina waxay ku suurtagelisaa si doodiisaas ay u noqoto mid la isla meel dhiga xeerkana u noqo xeer noqda mid anfaca bulshada laba arimood ayaan soo jeedinayaa oo ah in koow horta la fahmo wacyigelin guudna laga bixiyo oo la dareensiyo bulshada baahida loo qabo in xeer exactly muhiimadda uu leeyahay xeerkan wacyigelin fara badan ay hay'adda caymisku ay ka sii dayso talabaad in golaha laftirkiisa la hor keeno qayb culuma ah oo ka fududoota xeerka iyo qayb khubro ah oo expert markaan leeyahay waxaan uga jeedaa khubro aqoon ahaan la garanaysa islaamiga ahaan la garanaysa dabadeedna golaha xubnihiisa ku qancisa
مهمة دولية هاي سجلها سنة وواجبات كيسة شقة وجدته سنة مرهان تانو حير كنواصي دي لو عن صحيح هرت سوى حوي حير كانوا وشديد يسوى حتى هاي سدي خطرتها أما واحد ريسك الله يراه ذو لو يرين له مارك لقاه الله يريسك جنا لبا ريموت أي لقاه إيجا لبا ده ريموت أي لقاه إيجا أنا حق ريسك جوا حتى هاي probability أما chances كور ريسك جاس كده يكرو يهدي ورد عص عمين توي على نيو madam markaasi aynu doonayno inaynu xal ka gaadno oo aynu xal u helno riski maanta jira oo tusaale ahaan shirka gawaarida oo kale bal isweydiyo waxan bulshada weydiinaya chance ahaan inta uu gaarigu riski galayay intee bay leegtahay riskiga markaasi riski gawaaridu ay keenaanay ama ay galaanay uu sareeyaa hadii uu sareeyana macnaheedu uu dhici karaa weeyaan markuu dhacana saameyntiisu way waa mid weyn oo waxa la raadaa marka high probability high risk macnaha wax halistiisu ay sareeyso inuu dhacdo ay chance-keedu badan tahay markuu dhacana halistiisu ama khasaariisu u badan marka khasaare nafeed iyo mid dhaqaaleba uu leeyahay sida darteed xeerkan hadii uu aan saxo wuxuu xalin doonaa halistaasi maxaa heeday uu leeyahay ee macnaha taabanaysa dhinaca bulshada nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba markaas waxa weeye inaan isla fahanno oo runtii way dareemi karaan qabiil kastaaba uu dareemi karaa inta culaysa dul saaran ee gawaaridaasi ay sababto oo gaari rugmada ayaa waxa weeye intaas oo qofba ku dhimanaysa dabeedna waxay saaran tahay oo kaliya toban qabiilkii qofkaasi uu ka dhashay ama uu ahaa marka xeerkan haddii aan saxo waxaan leeyahay wuxuu xalin doonaa culaysyada faraha badan leh ee saaran maxaa heeday qabiilada saaran wuxuuna noqon doonaa mid daweeya oo xal u hela waxyaalaha aynu ka cabayno bulshada xildhibaan meesha ma ka saaraya arrimihii magaha ee qaadhaanka beelu isku qorayeen si haddii dhibaato soo gaadho ama qof mag ku dhito dhaqaanaan la isku qoray wax ka dabcan waa meesha loo socdo ee ugu muhiimsan ba in maxay dadkana ay fahmaan una ka saari doonaa insha allahu tacaala waxayna ku xidhan tahay arrintaas ay noqonaysaa waxyaalaha qofkaasi caymiyaha iyo la caymiyo ay ku heshiin doonaan warsame saciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa maruu suudo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland sida mar kale warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo warsame la dheere maruu hibe aadan diiriya samawada oo ka mid ah haweenka reer Soomaaliland oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka iyadoo naga baaqday inay ka heshiiyaan muranka siyaasadeed sidoo kale waxay taasi u dirtay marxuunkii ka tirsanaa golaha guurta Soomaaliland ee meelnimada shalayd Hargeysa lagu aasay iyadoo hadalkeeda si wadatana waxay ka hadashay badqaloolooyinka iyo dagaalada ka socda geeska Afrika arrina sidaad moodaysa maaha si ka bedelan baa jirta marti waxaan kuugu ahay Muuse oon magaca Ilaahay kuugu ahay oon daniska Soomaaliyeen kuugu ahay inaynu boogaheena dhayanno inaynu heshiinno inaad xor iyo xor dib iskugu noqoto oo tanaasulo oo waxaan irga ka ahay maxaabiistii lagu xiray dhagax tuurka sida iyadoo kale waan sameyn jirnay mucaaridka dadka inaad iska cafiso inaan heshiino oo wixii caqli leh ee halkaa jooga ee Soomaaliyeen danaynaya in gaal u danaynayn in cad u danaynayn wartalaha la qaato ilaahay laga yaabo halkaynu ku nimid iyo saynu ku nimid iyo idin ogeydeen kuwa halkaa na indhaha kala qaadeen aadna hoos u xufiiri adaa dalka ka madaxweynaha macaadi madaxweynaha maxaafid madaxweynaha halka allah kuga asto Muuse markay tala joogto iyoon baa la qabtaa dardaaran buu ina siiyey gaari maanta oo kale ahayd maalintii hoos wax loo eego oo hala heshiiyo oo dowladdu hatana asusho oo hatana soo qaladka ka tana hawtana asusho haddii qaldanta idin laga qaldan yahay ma jarha adiga haya Muuse intaas wayga waano wayga waano wayga niyo wayga ilaahay dirti waxaan ahay islaan afrika sheegata xuquuqda iga dhaba caalimka waxaan u sheegayaa waxa la sheegay waxa dhacay barigii koofi ma yimid koofi kala soo socda dirxiga ka soo dareeray
تكريغا يا دوحيا دا أدري أكتي دي يميد ميت كي باب بوحا وقاجري باب بوحدا ونافذي باب بوحدا وقاجري باب بوحدا وحوليه بعدنتي وطدكي بعدنتي وقيده باب قبتي أبي أحمدو إنون حداد نولو لكوكو جرتو دقال كجوج دولتها الحاد كلي إنجلس قوحر ريو إيه مريكن كان لول كجوا كجرو إيه فرانسيسكو كجرو دقال كا هلي جوجو بقول مليانو قيدة أنا يعطينا بختيي بقول مليانو حولا بختيي قيده باب قبتي لول كي باب قبتي شينا كقرابتا دقال كا هلي جوجو وهدو إذن تيد قصف لقو جوجو دردار مبانسينا يا دتك عالم كو على ترياء من قاعتي وانين عباسة دوادة هيا عباسة قفقي قني تامام نولادو ويلا الشابان اللي ناقي دي شدي يدد كي شدي المالا قصبي نين لقصبي نقوري لقو حيستو داد مسكاتي لقى بدلي وحان وران لها وحبال ما دمي كاري إلهي بوح دمي كواسنا خمرنا فرسما سمايا المالا قصبي حبسي قهلكي كي تندولا القرية اللي هو قولي بيها لقد ديتشو كيديه باتشتين وطاتكي باتشتين وخوريه باتشتين أفريكاي دي والي اللي يابي يا صومالي ميلا ما هيسوتين صومالي حتى شطو صومالي حتى شطو عقلي حكو تلسو كرسي أفريكاي كرسي بادا يدايه أفريكاي كرسي مهيشي دي كوي دهب كايستي مقليل كون باب كنت مولو عاسا وحان دحسيادو ديريا قولها قورتي ده ومدح بدن كلمتي كوي هورا كلمتي يا كوي مكلمتي با محمد احمد اسكو حريه دولد جبوتي يا دولد صومالي لين يو اساسي جديدة ورتي دا الى هون حريستو سمري بن الله نقصيو تحسيد وحنو ديريه قرن كي أو قرن كان كي بدو قرن كجبوتي وحن كدعسي هذين يا هذين كي يدت كي هالكا كل هذاي مركو هراء جرى النار كعيد مدة تكري حاجي حويدها قرن كا أولاد يدي عروتي تذكر دلي سمري إبان الله كسيو تحسي مرقلة يعني كسر الدريا، أنا جبت كده حسيرة يعني يا، إحنا جم قلنا له نوصل ويا، وحنا نتين الله ونحرز. رسم سعيد علي ورد كورباين في إس بي سي مقالة ده هرجيسة. داود يال، ورك يا تكلم سعيد تي في إس بي سي حرونته كله، مقالة ده جرو وانا جاي إنت، ثاني يا ورك كان ورك حجينته كل من دونه، نبادينه.